fadhigiima antahay sheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliya oo shir gudoomin iyo gudoomiyaha golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Xirro ayna ka soo xadeen 12 mudane oo ka mid ah 28 ka mudane oo ka kooban yahay golahaasi ayaa maanta waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad iyo hawada wasiirka xigeenka wasaaradda cadaalada iyo gudoomiyaha hay'adda shaqalaha Soomaaliland korintan codka loo qaadin mas'uuliyiintaasi ayaa koor waxa xogiyaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland halkaasi mudanayaasha ugu akhriyay taariikhooda kala duwan ee dhinaca waxbarasho iyo shaqooyinkii kala duwan ay mas'uuliyiintaasi soo qabteen intaasi kadibna waxa gudoomiyaha golaha wakiiladu cod geliyeen loo codayo mas'uuliyiintaasi iyadoona mudanayaasha ka soo xadiray fadhigaasi ay cod aqlabiyad ugu ansixiyeen mas'uuliyiintaasi gudoomiye Cabdiraxmaan Cirro ku dhawaaqay natiijada codayntaasi ayaa waxa uu yidhi Yasiin Haaji Maxamuud xeer faratoon waxa uu ogolaaday 12 mudane ciddii deega jirta cidka aamusta ma jirto gudoomiyuhu odayday misaasi baasa mudane farxaan aadan haybe 12 mudanaa ogolaaday ciddii dee ma jirto hal xubin baa aamustay misaasi ku ansaxay gudoomiyuhu ma odaynin mudane farxaan aadan haybe axmed faarax bilaar koobii 12 mudanaa u odeeyey ciddii dee ma jirto cidka aamusta ma jirto gudoomiyuhu odayday misaasi ku ansaxay marmaalkii axmed maxamed geelle gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda koobii 12 mudanaa u odeeyey ciddii dee ma jirto cidka aamusta ma jirto gudoomiyuhu ma odaynin misaasi ku ansaxay dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaan Bashiir Tukaale ayaa fadhigaasi hor keenay mooshin ku saabsanaa inay golaha wakiiladu ansixiyaan gobollada iyo degmooyinka uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin balse arrintaasi may suura gelin waxaana gudoomiyaha golaha wakiiladu uu tilmaamay in mooshinkaasi loo gudbinayo la tiriyaha sharciga ee golaha wakiilada xildhibaan Bashiir Tukaale oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay islamarkaana uu ku eedeeyey mudanayaasha golaha wakiilada gaar ahaan mudanayaasha xisbil xaakimka talada Soomaaliland haya ee kulmiye ugu jira golahaasi inay gebi ahaanba hor istaageen in golaha la hor keeno lana ansixiyo gobollada iyo degmooyinka uu hore u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliland maadaama gobollo la magacaabay oo ay muddo dheer magacownaayeen in la ansixiyo oo ay xukuumaddu soo gudbiso gobolladaasi siday kuwii shuruudaha buuxi waxaynu ka koobanahay maanta dee waa 6 hore iyo 8 lagu daray 8 iyo 6 iyo 14 gobol 14 gobol dee 6 hore unbaa ansaxay asaasiga ahaa 8 kale ansax maaha xuduudooda lama yaqaano wallaahi xildhibaanadee maxaan ku dhahday dee aan ka saxeexnayo qaarkood kulmiyo badnaayeenoo dee diiday way jiraan oo isagoo war ku saxeexay haddana yidhi maxaan ku dhahay maan saxeexin laakiin anigu dee waan kasii gaashaantay oo waxaan badiyey mudanayaasha saxeexay oo aan ka dhigay ilaa 7-20 mudane 7-20 ka markaa waxaa looga baahan yahay inay goobta joogaan 12 mudane 12 mudanena xaadir bay ahaayeen taladi waxaa la marinayaa maxaan la taliyaa sharciga la taliyaa sharciguna wuxuu soo gudbin doonaa golaha hadhowna dee dood iyo waxa laga geli doonaa waxaanu keenay mooshin lagu ansixinayay gobollada waqooyi gobolladii la magacaabay ee uu Daahir Riyaale magacaabay markaa mooshinkaasi waxaanu ku keenay inuu madaxweynuhu uu soo gudbiyo si loo ansixiyo dad badan oo markaasi ayaa diiday kuwaasna waxay u badnaayeen kulmiyay u badnaayeen dadka diiday codkiisii diiday waxay u badnaayeen kulmiye markaa waxaan leenahay kulmiyow soo hagaag waa markii ugu horreysay ee la keeno mooshin ku saabsan gobollada iyo degmooyinkii uu magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyaale Kaahin iyaduna si weyn loogu dheegtaagayo mowqifka ay mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ay ka qaadan doonaan mooshinkaasi loo gudbiyey la taliyaha sharciga ee golahaasi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Fantastic Star TV Hargeysa.